بسم الله الرحمن الرحيم أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحان انتك السلام يا دمان أمد الصومالية ميل والبيت توني ذيك تشوغان وولاشين فايسي عبد الرشيد عبد عثمان فايسي وداني إن ولا لي على هرتا دي بعد تدو إسك بدن تاي إلهي هنقد القاضو انت انت حنوصن الله عافيو انت ما عرفت وح احنا الله يعني وحي روان الله وفوزيو إن شلي أني وحد يعني يقول تليني سين إن دولة الصومالية قعنت يقول هيسو وارن دولة الصومالية يعني قعنت وح يقول سامانت وح نجوا دلك كينيا هذا ما رك توح أبا هذا أو لن أيق أيق عاويان بنت وشي حارنا إن ومحسن يورت ولا لك أيق إن سيهايا سفارة أهنا قنصل جود سفارة الصومالية إن علي بجدي runti maanta waxa u baahanaa wuu isyaa iga ma hagrado laakiin halka dib u heystaa waxa ay dawladda Soomaaliya maanta waxa ka sugaayay in maanta 4 bilood aan maanta Nairobi joogo inay ii dhameyn karto xaaladeeda laakiin ma isan dhicin saak waxa afcad lay ugu dhahay dawladda Soomaaliya baayso u diiday dawladda Jarmalka inay ku qaabisho okay en wadiidi kartaa dawladda Jarmalka laakiin hadii aniga aan proceedkeygi soo dhahay waa kana uu isoo dhamaad wiil feysar qartaal dhahayo qeyr Allah siiyo wiilkaas ay isoo dhameeyaan ku yiri ee wixii qarashada miga awoodi karteen waxaa lagu dhahay dawladda Soomaaliya waa lagu noqonayaa faa'iis wixii ku awoodana waa aad heleysaa in dawladda Soomaaliya aniga xushmada u haya wanaagaan u haya in madaxweynaha waa madaxweynayga ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaarayga dhammaan dawladdu dhana waa dawladdeeda fartaad xanaalada filqfilq kaaga ma harto meel amaanta aniga dawladdeeda aan uga tago ma joogi meel ayadana iiga tagto ma joogo laakiin binu aadanimada ma ahan maaragtay in qof muddo intaas ku daba taagina aad tiraahdid wixii ay rabtay ama qofkaas uu ku caafimaad lahaa ilaaha caafimaadka haye ma hayno wuxuu ali ii sheegay saaki in la dhahay in safaarada Jarmalka way diidafaysoy oo maaragtay laakiin dowladahan Yurubiyaanka aan waxaan kaaga raadinaynaa barseed hadda cusub walaalayaal aniga waxaan ku yiri waa heystaan barseedkii waa kana dhaqtar isoo aqbal waa kana arka warqadeeda dowladda Soomaaliya inay leegal hadlaa araba kolay aniga hadda walaalayaal idinka dhashay idinka walaalahay idinka dadkeegi idinka ehelkeegi idinka maaratay Soomaali Maxamed ii ah qof kale maanta i caawinaya ma heysta aniga والدي عاونا يعني هو فاهم العقل او عاونا من قبي ان قف كاستما ركت سياسي دول داس كجيرن مانتي هادي قف اني ان كتب لها اي نو انو حبنا لي قبلها لكن كمل هي ولا لي لو يدين كبلا شي نهي مانتي ان مركي ان اولا دخو ان مريكن كو حيمانايو in xildhibaan hebel hol ha loo qabto shir ha loo qabto dumarka Soomaaliyeed way u istaagaan laakiin walaashiin oo maaragtay u baahan dib aniga been idin sheegimay waxna idin ka qarimaayo kaadiyasta buraayiga soo baxday buradi waxaa ugu dhahay dhaqtarka hadii xaaladana ku sii jirta kansar isku sii bedeli karta ama tiibeeda lafaha yaani waxaana keenay ugu dhahay katheterka oo kugu jiro marka walaalayaal walaashiin ahay Soomaali qofka naxariis badan adduunka ma jiraan qof bini aadana kan xariis badan ma jiraan madama lina kaadeestaadi ama kansar isku bedelay ama TB dalfaha dhacankaasi TB dalfaha u gudbaya ma garanay waxa sheeg inta dowlad raadi kara waa raadi inta daba socon kara waa daba socday wax kale to iraada ma qaan walaalayaalo idinka walaalahay dowladda igu haleeyna dowladdi aan rajada ka sugaayay waxay igu jawaabtay safaarada Jarmalka oo ku soo rejectay ku soo siisay dowladda Jarmalka kuma qaabili karto dowladahan kale Yurubiyaanka anagu raadinaa qof dhan oo noloshiisa oo maareeyay mustaqbalkiisa ay tingiisa ee banoona amal uu kaftamayaan uguna dheelayaan laakiin waa Allah Ilaahay subhanahu wa ta'ala xisaabtan ka soo iimaanaya insha Allah maanta ehayn buu iimaanayaa